hogaamiyaha mucaaradka ee xisbiga wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa soo dhaweeyay hadalkii madaxweyne Farmaajo ee xalay uu ka sheegay fagaaraha farxadeed ee xuska maalinta dhalinyarada SYL ee 15 May kaas oo uu madaxweynuhu ku adkaystay in dawladdiisu aysan hal maalin kororsan doonin markii uu dhamaado muddo xileedkeeda waxaana hadalkaasi markiiba soo dhaweeyay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo inta badan naqdiya siyaasadda maamulka madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuuna yiri siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur madaxweynuhu uu ku mahadsan yahay in uu shacabka Soomaaliyeed u ballan qaaday in uusan muddo kororsi damac kaga jirin maalinna uu ku darsan doonin muddo xileedkiisa sharciga ah si loo aamino shacabkana u rumeeyo madaxweynuhu sharciga doorashada ee xukuumaddiisu ansixiyay ha ka saaro qodobka 56 ee muddo kordhinta ka hadlaya ayaa lagu yiri qoraal uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur soo dhigay bartiisa Facebook sharciga doorashooyinka oo dhawaan ay meelmariyeen golaha wasiirada ayaa ka dhashay dood adag iyadoo ay ka soo horjeesteen qaar ka mid ah maamul goboleedyada oo ku tilmaamay in sharcigaas uu ka hor imaanayo dastuurka hadalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa imaanaya xilli uu xalay madaxweyne Farmaajo hoosta ka xariiqay in aysan hal maalin dawladdiisu muddo kororsan doonin sida lagu eedeeyay marar badan haddii ay dhacdana ay noqon doonto ballan ka bax iyo xariiq fur waa sida uu madaxweynuhu hadalka u dhigay Waxiid Cabdullaahi Daahir Dalsan TV Muqdisho.